kormeerkan ee agaasimiyeyaasha guud ee wasaaradaha horumarinta biyaha isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliland waxa ku weheliyay gudoomiyasha degmooyinka cadaaday sabab wanaag agaasimaha waaxda biyaha ee wasaaradda horumarinta biyaha iyo masuuliyiin kale waxaana ay safarkooda ka bilaabeen deegaamada kala ah Bandar Wanaag Bali Ahmed Kam Umar Bali Kaleel Agadoon Warcade Bali Awad iyo degmada Sabo Wanaag oo ay gaareen waxana intii ay deegaamadaasi ay soo marayeen ay soo korbeereen mashruuca kala duwan oo dhinaca horumarinta biyaha oo ay soo indheendheeyeen oo xarumahaasi kala duwan ka socda isla markaana ay ka hirgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo biyo xireenno kala duwan oo laga hirgeliyay deegaamadaasi halka deegaamada qaarna biyo gelintooda loo sameeyay dhinacooda dadka ku nool deegaamadani hoos imaada degmooyinka sabab wanaag ayaa waxa halkaasii ku soo bandhigeen baahiyaha kala duwan ee ka jirta deegaamadaasi halka waftiga ay ku amaanayeen mashruuca horumarineed ee xukuumadda Soomaaliland ka wada deegaamadani intaasii kadib waxay gaareen degmada sabab wanaag ee gobolka Muradjeex waxa aanay ugu horeyn halkaasii ka hadlay gudoomiyaha degmada sabab wanaag Cabdullaahi Aadan Aabi waxaanu ka warbixiyay soo bandhigay baahiyaha kala duwan ee ka jira degmada sabab wanaag hal balaastig dhaanba ku yaala oo meel ceel dhaaf la yiraahdo ku yaala kaasi wuxuu ahaa kii barigii ay abaaruhu dhaceen ee biilaantu dhacday kii ay degmadu inta badan ay ku badbaaday wuxuu waraabiyay degmooyin fara badan oo jaarla ah sida degmada Salaxley Cadaadley Oodweyne iyo meelo kale oo maxay ahayd burcay ku jirtay intaba haddii aynu heli lahayn plastic dhaamkaas oo kale haddii aynu heli lahayn 4-3 degmada u heli lahayn waxaynu ka baahi bixi lahayn in baahida biyood ee magaalada taala degmada taala ka bixi lahayn agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliland Cali Cabdullaahi Daahir ayaa dadka deegaankaasi waxa uu soo jeediyay inay ilaashadaan mashruucaan kala duwan ee loo hirgeliyay isla markaasna bulshada looga faa'iideeyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin kulli in la ilaashado oo xoogantaada wax lagu qabsado waa muhiim marka ayaa wax lagu daraya kulli sida uu gudoomiyuhu sheegay degmadu waa degmo ballaaran sabab wanaag mar waxba lama wada gaarsiin karo laakiin wixii mudnaana matalan u baahan degdeg in wax looga qabto oo baan insha Allah kulli wasaaradu ay qaadan doonta wixii awoodaheena dhaqaale ee xukuumadeed ahna insha Allah waa laga hawlgeli doona agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Jamaal Cabdi Muuse ayaa halkaas waxa uu ka sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay ka wado deegaamadani mashruuca kala duwan oo hor leh loona baahan yahay in dadka deegaanku ay dhinacooda ka qayb qaataan gudaha iyo dibadda anigoo ka wakiil wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha waxaan talo weyn ka gali doonaa hawshaasan uu xalin lahayn waana talo talo wasaaradda dib la yiraahdo waana nu ognahay muhiimadda ceelkaas uu lahaa degmada iyo deegaamada boqolalka kilometer ee uu quudinayay ama waraabinayay waxaan ku xigsinay deegaamo fara badan oo kale oo baahi biyood ka jirto oo ay ka mid tahay Kam Umar ay ka mid tahay Cagadoon ay ka mid tahay Bali Kaleel ay ka mid tahay Qoton ay ka mid tahay xaruntii degmada oo maanta joogno ah sabab wanaag dabcan waxaan ku faraxsanahay in laba dhaam ka jiraan laba il biyoodna ay ka jiraan wixii kale ee baahi biyoodana insha Allah waanu u kurgali doonaa waxaan aad ugu faraxsanahay Bali Kaleel aan ku noqdo mashruuc aad u weyn oo dalku ku najaxay wasaaradda horumarinta biyaha hormood ka tahay oo banka horumarinta Afrika nala wado hay'adda Kerna ay fuliyo ka tahay dawladda la shaqeeyay wasaaradda la shaqeeyay ayaa halka ka socda mashruucaasi waa najax aadna waan ugu faraxsanahay reer Bali Kaleel inay maanta biyo qasabada ay ka cabayaan wasaaradduna ay tahay hormood ka tahay meelo badan oo kalena aanu ku wadno aad iyo aad baan taasno farxad gelisay waana wixii ugu weynaa aan arko inaan ku farxo magaalada Bali Kaleel oo qasabadii Hargeysa ku yaalo kale dadku ay ku cabayaan kormeerkan ee agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Jamaal Cabdi Muuse iyo agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta ay ku yimaadeen deegaanka degmada sabab wanaag iyo deegaamada kala duwan ee hoos imaada ayaa waxa ujeedadiisu tahay iyagoo u kurgelaya xaaladda ay ku nool yihiin dadka deegaamadaasi isla markaasna soo eegaya baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaamadaasi waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo sawir qaade Cabdi Cumar Jibriil telefishinka qaranka Soomaaliland degmada sabab wanaag ee gobolka Muradjeex